wixii ilaahay noo qoray oo ilaahay ummadda baan ku noolnay. Da'da waxa uu sii dheer duruufaha nolosha kama aysan muuqan kaamirada iyo wax lamid ah, iyadoona duweynaha ka dalbanaysa caawinaad. Wax noo shaqeeya ma lihin, annagu ma shaqaysanno, xoog iyo xoolo midna ma haysanno. Hay'adahan iyo kuwa lamid ah ayaa ku dhibaataysan daafaha dowlad goboleedyada abaaruhu ay ka jiraan ee dalka. Qaarkood waxa ay sababeen dhibaatooyin hor leh, welina waa ay taagan yihiin. Mid ka mid ah kaamunka ku yaala dulaadka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo hore ay ugu barakaceen dad badani ayaa xilligana buux dhaafiyey dad ka soo barakacay abaaraha ka jiraan deegaanadii ay ku noolaayeen, iyadoo iyo carruurtooda wata ayayna xilligana gudaha kaamankaasi ku wajahayaan xaalado aan wanaagsanayn oo ay ugu horeyso caafimaad daro. Qaar ka mid ah shacabka barakaca ku ah duleedka Gaalkacyo oo la hadlayay warbaahinta ayaa dalbaday gargaar degdeg ah. Seynab baa la yidhaahdaa, seynab halkan aan ku degaanba kaan degaanba ku nool, waxaa ka nimid dhulkaas shilable meeshiis baadiyiis, waxaan u nimid baarkii darafa daraaddeed, xoolihii baa naga xumaaday, gaadiidkaa naga dhammaaday, adugu arigii wax laga gatay lawaaday oo eber qaatay, waxaasaa ka nimid. Wallahi wixii ilaahay risqona soo siiyo oo markaas aan meesha xamaal qofkii noo soo shaqeeyay baan ku noolnahay, oo hadda hay-adaha markaa ka hor oo aan cunto aan helo male. Aniga wifi aadan barow, dhibaatooyin badan baa naga haasa, kaan degannahay Qaxooti wasaake oo meel degan baan nahay. Waxaan doonaynaa in noola caawiyo oo naalaga caawiyo xag raashin, xag suuli, xag biyo, xag daawo caafimaad iyo xoola midna haysan oo masaakiin oo meel iska looga. Haddeed annaga wixii ilaahay noo qoray oo ilaahay ummadda baan ku noolnay. Wax noo shaqeeya ma lihin, annagu ma shaqaysanno, xoog iyo xoolo midna ma haysanno. Meeshaan markaan kaaga waramo waxaa degan dad tiro badan oo isugu jira qeybaha bulshada, dad barakacayaal ah oo ilaa laafcaana ka yimid, ku dad reemiyiya oo ka yimid eeriyada gobolka Mudug oo ayixi waxa u horreeyay ayixi dad ka soo barakacay abaaruhu dad ay galaafteen oo tiro badan. Dadkaasoo gaaray ilaa 686 reer danta, iyadoo meesha taal haddana waxaa muuqata inaysan helin dadaal dowladnimo, waxaana barakaca ay ku yihiin dal abaaruhu ay ka jiraan. Dhinaca kale waxaa ka socdaan doorasho ay ku baxayaan malaayiin doolar ah. Maxamuud Aacad, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.